galab wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee sahanka nolosha. Xalqadeennii hore waxaanu ku aragnay xaawakiin iyo aamina oo ka cabanaya raashinka qaaliga ee beryahan dambe ka socda magaalada Daaqsan. Waxaan sidoo kale aragnay colaad oo ka mid ah ciidankii cusbaay ee la qoray oo Samsam canaananaya oo ahayd gabadha keliya ee la qoray ciidan, isku daygeeda ah inay ku biirto ciidanka ilaalada xeebaha. La soco si aad u ogaatid waxaa xigi doona xalqada toddobaadkan. Hoyoy, gabadhaada Samsam waxa ay samaysay ma la socotaa? Maxay samaysay maanday? Ani weli daalkii carracad aan kaga imid ayaa igu jira aniga. Waayo, waxa albaabka soo garaacaya. Waa aniga Abay Aamina. Waa watan way timid. Waa iyadii. Hooyo ayaaba joogtee. Hooyo ii waran gormee timid. Maanta ayaan imid gabadheeda, waan fiicanahay. Samsamey, waxaan aad ugu xumahay inaad ii sheegi weydo in aad ku biirtay ciidanka ilaalada xeebaha anigoo walaashaa ah weliba. Waa wax aan qaadan waayay, taasi ma la socotaa? Yaah, ciidan ah, war gabadheedii way waalatay, ma fiyooba. Ma haddaad keentay inaad ciidan qorato? Haa hooyo, hibe ayaan suuqa ku kulannay oo ii sheegtay inay ciidanka ku biirtay. Waan baqaadan waayay taasi. Sidee ku dhici kartaa Samsam inaad sidaas samayso? Aniga ceebtaas halkeen ka galaa dadkii reer carracad. Hooyo, ma wax xun ayaan sameeyey haddaan anigu ku biiro ciidamada? Soo hool qof kasta qaban karo maaha shaqadaas. Shaqada aad ka hadlayso maxay tahay? Dadkii deriska ahaa, asxaabtaydii iyo eheladii maxay odhanayaan hadday maqlaan in aad rag tababar la gashay? Wallee ceeboobay aniga. Samsam, ma waxaad cunto iyo waxaad xirato ayaad reerkiina ka weyday? Maxaa kugu dhacay waayaabe? Gabadhaan inay wax soo wado mar horaan ogaa aniga. Kor waayeel waa wada indho ayaa hore loo yiri. Hooyo, aniga dambiilaha iga dhiginina. Waxaan sameeyey oo qalada ma jiraan. Waa idin sidee? Aniga iyo aabbaha ayaa carracad safar kaga imaanay. Waxaana u imaanay inaan adiga ku kaxeeno. Wax kale umaan imaanin. Taas madaxa gasho. Yaa, inaad ikacayso miyaad u timid? Haa, maxaan kale u imid? Hadalkayga halkuu kaa marayaanayaa? Waxaan kuu sheegayaa Samsam inaad si dhaqso ah shaqadaas isaga fasaxdid oo aad tiraa waan isaga baxayaa ciidanka aniga. Waa in aad dadka shaqada ku qoray ku wargelisaa in aad ka baxday shaqadooda. Kuumana ogoli, mana yeelaayo aniga. Farac uma lihin askar iyo ciidan. Aabbo, fadlan la hadal gabadhaada Samsam. Adiga ayay warkaa maqlaysaaye, kaalay la hadal. Maxaad iskuu kaa daawanaysaa xaaji? Waad maqlaysaa gabadhaada waxa ay samaysay? Aniga gabadheyda ayaan taageersanahay. Hadafkeeda iyo rabitaankeeda way nala saxantay anigu. Yaah, maxaa tiri? Odaygan ayaaba gabadhan igu kibriyey aniga. Anigu waxaan maqlay in gabadheydu kaalin wanaagsan ka gashay imtixaankii laga qaadayey dadkii qoranayay ciidanka ilaalada xeebaha, oo ay nambarka koowaad noqotay ciidankii meesha la ka yimid oo dhan. Warkii hore war soo dhaaf, waxaasaa kaa dhiirigelina. Iga jooji ammaanta waxkama jiraanka ee aad Samsam ammaanayso. Aabo, waadba ogeyd miya adiga? Haa, weliba waxaan aaminsanahay inay guulaysan doonto gabadheeda mustaqbalka soo socda. Waana ku kalsoonahay taasi, oo waa midaan hubo inay ku guulaysan doonto. Bes bes, anigaa gabadheeda u tashanaayo. Cid kale oon kala tashanayana ma jiraan. Anigu waan u duceeyey gabadheeda, waxaan rajaynayaa inay gaarto rajadeeda iyo hadafka ay iibsanayso. Ma yeelaya taas? Liimana samarsiin karo? Abadan! Aniga kama baxaayo ciidamada ilaalada xeebaha, waana ka mid ahaanayaa inta aan noolahay. Waxaan u shaqaynayaa dadkayga iyo dalkayga iyo deegaankayga. Waxaana idinka codsanayaa inaan dhammaan qoyska aad ila shaqaysaan, oodna igu taageertaan. ninkii burcad badeedka timajin abaay soo wacaya. Muxuu ii soo wacayaa maanta? Tow, maxaa jira waayaabe? Halo, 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 halo Mowsh, galab wanaagsan saaxib. Madax sare, waxaan filayaa inaad nabad qabtid. Aad iyo aad baan u fiicanahay aniga timajin cow.
adiga madaxa burcad badeedda kuma dhihi karo wixii hadda ka bilowda. Waa runtaa saaxib macaane, waxaan ku hayaa akhbaar muhiim ah. Haye ii waran, maxaad soo maqashay maanta? Waa hubaa inaad tahay nin wargal ah. Saaxib, ninkii joofla ahaa waxaa lagu arkay deegaanka meel ka mid ah, sida warka uu soo gaaray oo lahii soo gudbiyey. Waan gartay, haye. Waxaan ku sheegayaa aniga iyo raggaygii hubaysnaa, waxaan goor dhow aadi doonaa duleedka magaalada si aan u weerarno, ma i garatay? Waan gartay, aad iyo aad warba adaa ii haya Timojilhow, nin cajiiba ayaa tahay runtii saaxiib, nin wanaagsan baa tahay. Way waran warka ii wad. Booga, waxaan kaloo ku hayaa akhbaar kale oo muhiim ah, yaanan kaa kale iloobin. Oo maxay tahay akhbaartaas muhiimka? Iiga dhacaan ogaade, waxaa loo baahan yahay in lays xog siiyo oo aanu kala war qaadano. Waxaan ku sheegayaa in goor dhow ay soo degi doonto shixnad ama alaab muhiim noo ah. Shixnadda maxay tahay alaabta saaran saaxiib? Dhibaato ma lehe. Shixnadda waa mid cusub saaxiibow, waxaana saaran darooga aad u fara badan. Goor dhow ayayna soo degaysaa shixnaddaas. Waan gartay, daroogadaas waa heer sare. Aniga maxaad iga baahan tahay marka inaan qabto? Saaxiib, wax kale kaagama baahni. Waxaan kaaga baahanahay in shixnaddaas oo ammaana ay timaado deegaanka. Saaxiib, daroogadu lacag badan ayay ku fadhidaa, waanan ogahay, laakiin waxaan aad uga walwalayaa xaaladda magaalada ka jirta oo kacsan. Maxaad ula jeedaa mooga arrinkaas? Xaaladda aad ka hadlaysa maxay tahay, ma fahmin? Waxaa jira in baryahan amniga magaalada daaqsan aad loo kordhiyey oo aad loo adkeeyey. Taas ayaan ka walwal qabaa saaxiib. Waxaanan isleeyahay armaa alaabtaas gacanta lagu dhigaa oo la qabtaa, waayo waa alaab aad u khaali oo haddii la qabto dhibkeeday leedahay. Warniyow mooga, mar walba walwal iyo walbahaar ayaa kugu furan. Maxay nagu samayn karaan ciidamada amniga? Haddii ay magaalada meesha laga soo gelaya ciidamadu ay fadhiyaan, waxaa adkaanaysa badeecaddu siday ka soo geli lahayd magaalada. Niyahow, aniga uma malaynayo in kuwaas ay wax naga qaadayaan, mana aaminsan. Adigu waa kala taqaanaa deegaanka daaqsan, oo miyaadan farsamayn karin oo aadan furdaamin karin mooga. Waa ku siday saaxib. Baryahan xaaladda magaaladu ma fiicna, feejignaan dheeraada ayaan muujinayaa. Ciidanka sidaas darteed ayaan uga walwalayaa. Saaxiib Timojilhow, ee wax kale ha u qaadeen, wax kale ma jiraan. Ammaanka aad loo adkeeyey. Miyow, deegaanka daaqsan lagaagama sheekeynayo. Howlaha daaqsan ka soconayo danna waa dareemi kartaa. Ee miyaadan furdaamin karin oo aadan kala tuuri karin hawsha saaxib? Waan kugu kalsoonahay adiga, waad og tahay. Waa ku siday saaxib mooge, xariifkii magaaladan waa adiga, ganacsiga suuqa madowna adigaa khatar ku ahaa. Maxaa kaa qasab? Saaxib, waxaan ku weydiinayaa, ma qasabaa in badeecaddaas la soo geliyo magaalada, mase waa la sugi karaa? Ayaan maya maya saaxib macaane. Saaxib, waxba dib u dhigi maayo. Saaxib macaane, magaalada badeecadan aan keenay aad ayaa loogu baahan yahay, ee deg deg ha loo soo geliyo. Anigu weli waa walwal qabaa, laakiin haddii adigu aad doonayso in la soo geliyo badeecaddaas, waan arkaynaa dhibna male. Waana ku dhaqaaqayaa hadda, si laga bilaabo saacadda. Warniyahow, kala tuur hawshaas adigaan kugu ogahay waa caadi, wax dhiba ma lahan. Wax dhibaatana nooga dhimaanaysa adigaana kugu ogahay mawo. Waayahay, waa lee saaxib. Waayahay. Subax wanaagsan. Wanaagsan gudoomiye. Saakayha aadihiina amniga, waxaan halkan isugu kiin yeeray waa in aan isxog waraysanno oo aad xaaladda deegaanka daaqsan iiga warantaan. Adinkoo weliba mahadsan. Waan garanay gudoomiye. Tali, ciidankaaga booliska iiga waran adigu xaaladooda shaqo, bal sidee bay tahay hadda? Gudoomiye, ciidankeenna booliska waxay baryahan wadnay kordhinta ciidanka ku sugan xuduudda oo aan xoojin, annagoo kordhinay ciidamo dheeraada si ammaanka loo adkeeyo. aad baan u fahmay, waadna mahadsan tahay. Hawshana si caadi ayay u socotaa ilaa iyo hadda. Waxaad iiga warantaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga, bal xaaladoodu meesha ay marayso ii sheeg. Wax wara ma laga helay? Ma la soo qabtay? Maxaa tallaabaha la qaaday? Ilaa iyo hadda maxaa la qabtay? Ilaa hadda gudoomi, waxaan helnay xogo ku saabsan xaaladooda oo aan dhammaystirnayn. Waan fahmay. Waanu ku daba jirnaa maxaabiistaas goor dhowna, waxaan rajaynayaa inaan gacanta ku soo dhigi doono dhammaantood, mana naga baxsan doonaan. Aad baan u gartay. Gudoomiye,
هدان كاغا ورما عيدن كي عصباي عن قرني هدان نهي عيدن كي إلى لذا حيبها هدى هوله نميل وناكسن أي نومريا وان فهمي هبو آدي آدي يا أفهمي tababarkii ma dhamaaday ciidankaas tababarkiisu ma dhamaaday waxa jira hawlo badan oo hor yaala oo ku xiran ciidamadaas tababarkooda in uu soo dhamaado maxay yeelay waxa loo baahan yahay in aanu sameeyno hawlo dardar ah oo aan ugu adeegayno bulshada reer daaqsan oo dhan aan ku xaqiijinayno amniga iyo xasiloonida gaar ahaan ilaalinta xeebaha marka iga waran ciidanka tababarkoodu ma dhamaaday maxaa ka dhiman bal halkaas iga dhirsi warkaas soo daa gudoomiye tababarkii wali wuu socdaa waxaan rajaynaynaa inaan goor dhow soo gabagabayn doono waxaan filaynaa inaan qoranay dadkii ugu mudnaa hawshaas ciidanka ilaalada xeebaha waan gartay gudoomiye hadda waxay dhammeeyeen tababarkii ugu horreeyey waxaan kuu xaqiijinayaa in ay mar dhow si toos ah u soo gabagabayn doonaan inta u hartay kadibna aan si toos ah u qalabayn doono aad iyo aad ayaan ugu faraxsananahay barnaamijka aad ka dhawaajisay ee ah ciidanka cusub oo tababarkii dhammaysan doona waan kaaga mahadcelinayaa maxaa yeelay xoojinta ciidanka iyo haddii alla kuu roon yahay tababarkiisa oo la xoojiyo waxay taya u yeelaysaa shaqada aan bulshada u hayno dhammaanteen waxaan u baahannahay iskaashi dhammaystiran oo dhinac walbaba leh waxaan u baahannahay in aysan imaanin cabasho dambe ama shaki naga gelin amniga weliba dhinaca ilaalinta xeebaha sidaa daraaddeed baan ugu baahannahay ciidan nagu filan oo tayadiisu ay aad u sarrayso taasina waa midda aan guusha ku gaari karno oo aanu doonayno lafdhabar inay u ahaadaan xaqiijinta nabadgelyada iyo horumarka bulshadaba ciidanka ilaalada xeebaha waan kaaga mahadcelinayaa weliba in badan baan kaaga mahadcelinayaa hibo adigaa mudan gudoomiye waajibaadkeennii shaqo ayaan gudanay oo keliya hibo aad iyo aad ayaa sidaad og tahayba loogu baahan yahay ciidankaas cusub ee ilaalinta xeebaha waayo cabashooyin badan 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 ayaa waxay iga soo gaarayaan weliba si joogto ah deegaanka maadaama ay kalluumaysiga sharci darrada ah xeebaheenna ay dhibaato ba'an ku hayaan dadka deegaanka daaqsanna ay arrintaas u arkaan caqabad weyn waana run oo waa wax liicinaya xasiloonida iyo dhaqaalahooda waxa weeye haddii kalluumaysi sharci darraahi uu sii socdo taa macnaheedu waxaa weeye deegaankeenna dhaqaalihiisu inuu burburo amnigu inuu faraha ka baxo dhaqdhaqaaqa xeebaha in ay noqdaan wax faraha ka baxay oo aan xadidnayn sidaa daraaddeed ayaa ciidankan wuxuu noogu yahay muhiim marka arrintaasi waa wax lagama maarmaan ah aad ayaan ugu faraxsanahay waana kulley meel aan isleenahay mar un aad gaartaan waxyaabaha aan higsanayno ayay ka mid tahay mar inaannu yeelanno ciidan dhammaystiran oo ku filan xaqiijinta nabadgelyada ilaalinta xeebaheenna waa wax jira taasi gudoomiye in dhibaato badani ay ka jiraan xeebaheenna daaqsan waxaan filayaa ciidankaas ilaalada xeebaha ee ku soo biiray ciidanka in ay kaafin doonaan ilaalinta xeebaha daaqsan oo dhan waana ku rajo weyna sababtu waxa weeye waxaan hubaa habka aad u xulateen ciidanka dadka aad u qaadateen iyo tababarka aad siiseen qaabka uu ahaa oo casriga ah iyo weliba wakhtiga iyo juhdiga badan oo aad geliseen in aad soo saartaan ciidan cusub oo tayadiisu ay sarrayso waxaan hubaa ciidankaasi marka uu tababarka dhammaysto oo howlgalkiisa uu bilaabo uu ku soo biiray ciidamada ilaalada xeebaha daaqsan in ciidankaas waxtarkiisu markaba uu muuqan doono dhammaanteenna waxay noo tahay sharaf farxadna waxay u tahay reer daaqsan oo dhan gudoomiye annaga maalin kasta ciidankeena ilaalada xeebaha waxaan ku samayn doonaa roondo gudoomiye ciidamadeennu waxay gaaf wareegaan xeebaha daaqsan oo dhan habeen iyo maalin iyadoo weliba aanay ciidankeenna cusub tababarkii aanay dhammayn markii ay soo dhammaystaan kuwa cusub tababarka waan ku sii kordhinaynaa gudoomi waxaan doonaynaa inaan sii dardargelino roondada ama gaafureega ciidankeenna ay ka wadaan xeebaha daaqsan waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga waxa ahtiin dadka aan aadka ugu kalsoonahay xagga wada shaqaynta dhammaanteen mas-uuliyad baana wada saaran waxaanan bulshada u haynaa howlo muhiim ah oo aad weliba adinku lafdhabar u tihin
aniga ka gudoomiye ahaan waxaan aad u daneynayaa wada shaqaynteennu in ay joogto ahaato iska warqabkeennu socdo sidii awal baan u shaqaynaynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Hibo iyo Xasan. Sabiro, halkan soo fariiso. Su'aalahan ma ka jawaabi kartaa? Walaal iska eeg, si fiican uga fiirso. Su'aalahan qaarna waan garanayaa, qaarna ma garanayo wallaahi. Kuwaanna ma ku jiraan su'aalaha iyagana. Haa, kulli waa su'aalo ku saabsan sharciyada ciidamada ilaalada xeebaha oo keliya. Samsamey, been kuuma sheegayo. Haygu adkeen, su'aalahan way igu adag yihiin, ma garanayo aniga. Jawaabahooda inaan hel aad bay igu adag tahay, Samsamey. Saabir, isku day marka hore inaad ka jawaabto. Abaaye, ma garanayo maxaa isku daya hadda. Su'aalahan ma fahmayo aniga. Dib male walaal Saabir, aniga ayaa kaa caawinaya ilaa aad ka xifitid jawaabaha oo dhan. Mahadsanid Samsamey, aad baad umahadsantahay walaashay. Wax dhiba ma laha, waan kugu caawinaya inta aan ku dhaamo ilaa aan ka guulaysano labadaynuba. Adiga waad i caawisaa walaalkayga. Haye Samsam iyo Saabir. Ha colaad, buuq akhris ayaanu ku jirnaa aniga iyo Saabir. Ee soo dhowow adigana. Haa, waa runta Samsam, akhris ayaanu helnaa. Colaadow, soo dhowow adiguna. Samsamey walaalay, maxaad isku mashquulinaysaa oo ciidankan ilaalada xeebaha iyo hawshooda aad waqtigaaga ugu luminaysaa? Maxaa yeelay berri haddii lagu guursado adaab isaga tegi doona shaqadan oo ma sii wadi karti? Ma waxay kula tahay haddii lay guursado inaan shaqada ka tagaayo colaado? Haa, waa sidaas ilama aha. Aniga haddii lay guursado xataa shaqadayda ciidamada ilaalada xeebaha kama tagaayo, waan sii wadanayaa inta aan noolahay. Ninka yeelaya waa kee xaaskaaga ha ka shaqayso howl khatar ah oo ciidan ah, anigoo ma yeeli lahayn. Colaad, caadi iska dhig. Wixii labada qof ee isguursanaya ay ku heshiiyaan ayay ku xiran tahay. Wax kasta sidaas u fahay. Adiga go'aankaaga adigaa leh. Laakiin aniga marna uma igu jirto inaan shaqadayda u daynayo guur dartiis. Taas sidaas u fahan walaalkay. Kulley u maleyn maayo, waxaan ka baqayaa marka hadhow odagaaga uu ku dhaho shaqadaasi ka bax, inaad tiraahdo waa yahay saygaygiiyo adigoo weliba hoos eegaya oo aad adeegana iska daynaya. Haba ka yaabin, aniga jirjilaa casma aqaan walaalkay. Waxaan go'aansado waa sidaan u go'aansado. Looba joogay in go'aankaasi uu gadaal iska soo bedeli doono iyo in kale oo weliba aad ruqsad dalban doontid guurkaaga kadib. Aniga waan kuu sheegay Saabir, warlee maa wadaynaa. Haddaan wada noolnahay waa arki doontaa. Samsamey, anigaa kuu garanaya. Wuxuu colaad hadalka kuugu adkeenaya, waan fahmi karaa. Anigaa kuu sheegay. Saabiro, ii sheeg, maxay tahay sababta uu igu adkeenayo colaad hadallada? Wax kale ma ahan, ee waa sidee gabadhaan imtixaanka nooga horeysa oo ay nooga wanaagsan tahay. Wuxuu diidan yahay keliya inta aad naga buundo badan tahay oo aad naga howlkarsan tahay. Intaas ayuu ka xun yahay, sidaas uu kuugu adkeenaya hadal. Ma sidaas ayuu iiga caraysan yahay colaad? Wax kale oo jira malahan walaalee, ee waa sidaas. Wuu kaa hinaasan yahay saaxiibkeen, waayo adigoo gabadh ah ayaad kaalin naga gashay. Marka intaas ayuu diidan yahay isagu. Wuxuu ka xun yahay kaalinta aad naga gashay. Laakiin anigaa diyaar ah inaad waxna barto. Kaale ani waxay bar, anaan rabee. Colaadow, haddii aad doonaysa aniga waxaan ku barayaa. Saad ogolaatay in qof dumara uu macalin kuu noqdo. Wax ceebana ma laha inuu qof dumara macalin kuu noqdo. Uma malaynayo inuu colaad taasi ogolaanayo. Inaad adigu wax bartid uu ka xigaa inuusan weligiis waxba baran uu gurigiis iska joogo. Ninkaasaa umalaynaysa maaha, waxba ha ku daalin inaad wax bari kartid maaha. Oo wuxuu aaminsan yahaba dumarka inay dad wax baraan inay ceeb tahay. Ila ma aha taas, waa uu ogolaanayaa inaan aniga wax baro. Maxaa macnaha haddii aan aniga wax baro qof kale waa uu bari lahaa, soo maaha? Samsamey, waad daalaysaa wallah. Naga taa abaayo, ninkaas waxaas yeeli maayo, waa ku daalaysaa oo keliya. Waan sugaynaa inta uu imaanayo. Waana soo dhawaynayaa marka uu ii soo baahdo colaad inaan wax baro. Wax badan ayaad sugi doontaa, sanado, bilooyin, wax ka badan ayaad sugi doontaa ninkaas uma ku imaano. Ninkaa diyaar uma aha inay dumar qof ah wax bartee. Waxba isku daalna, anaa diyaar ku ahe. Aniga maa wax bartid yaaq. Saafirow, waa buu naga tegay colaade.
maqaayadan aniga qaxwaha ayaan ka jeclahay. Sida ay u arkayso qaxwahooda caadi ma aha. Aniguba galab kasta qaxwaha ayaan u imaadaa. Marka aan shaqada ku soo daalo, qaxwahoodu waa qaxwo aad iyo aad u fiican. Aniga kabajinka ayaan ka helaa inaan maqaayadda ka cabbo. Walaalay Hibo, waxaan kaa iloobay daraad. Aniga, Samsam iyo hooyo iyo aababa dood ayaa na dhex martay, weliba aad u dheer. Oo maxaad ka doodayseen adinka iyo waalidkii? Samsam hooyadeen uma ogolayn shaqada ay ku biirtay ee ciidamada ilaalada xeebaha. Dooda taas ayaa keentay Hibooy. Gabadha walaasha ah ee Samsam waa gabar hawlkar ah oo firfircoon, karti badanna leh. Kamid ahaanshaha ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha waa gabar aad iyo aad ugu wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh. Ciidamada inay ka baxdo ayay rabtay hooyo, laakiin waa gabar aad u madax adag. Teeda ayaa u cad mar walba, wax kale ma maqlayso. Waxaan kuu sheegayaa Aamina, gabadhaas walaasha ah waa inaad ku faantaan halka aad u diidaysaan inay ka mid noqoto ciidanka ilaalada xeebaha. Waa gabar ku habboon shaqadeeda run ahaantii, oo aad leedihiin shaqada ka soo tag. Walaalay Hibo, dadkeena ama deegaanka Carracad ayaan ka baqaynaa in qoyskeena la takooro. Gabadhaas ciidanka ku biirtay daraaddeed aad ayaan uga walwalsanahay aniga arrintaas inay dhacdo. Oo ma gabar ciidanka ku biirtay daraaddeed ayaa qoyskiina loo takoorayaa oo loo goynayaa? Tan kale waxaan hubaa in waqtigu isbeddelay oo laga baxayo waxyaabahan oo kale, oo ah in gabar ciidan ku biirta ay noqoto wax lala yaabo oo la hadalhaya mar walba. Waan gartay, waqtigu wuu isbeddelayaa, dadkuna way ilbaxayaan. Xilligan waxa ay haween fara badan guulo ka gaareen qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, welina waa ay wadaan howlahooda ciidan. Waa wax jira Aamina, waxa aad ka hadlayso. Gabdho badan ayaa horumar ka sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidanka. Haddana waxaa jira gabdho badan oo ku soo badanaya ku biiritaanka ciidanka dumarkeenna. Hibo, waxaan ku weydiiyey, ciidamada ammaanka ama kuwa ilaalada xeebaha maxay ka qabaan kororka kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha deegaanka Daaqsan ay dadku aad uga cabanayaan maalmahan? Waan gartay xaawakiin. Tan kale, badeecadda magaalada dhexdeeda taalla qiimo koror ayaa ku yimid oo lamaba dhowaan karo. Waa sidee xaalku? Haddaan kaaga jawaabo, halo, kuma maqlo. Waa go'ay telefoonkii. Maxaa dhacay Aamina? Maxaa jira, bal wax noo sheeg Aamina. Waad naxsan tahay, waa yaab, waayo waxa ku soo wacee. Sidee wax yihiin walaale? Aamina, waad naxsan tahay, wax noo sheeg. Maxaa jira, aan tala isku darsane. Waa arrin la yaab leh waxa aad maqashay. Waan dareemi karnaa walaashay. Yaa ku soo wacay, noo sheeg, maxaa jira? Waxay soo wacay yaa ku soo wacay, noo sheeg Aamina. Ah, gabadhan maxaa helay? Aamina, warka noo soo boobsii oo noo sheeg dhaqso. Waan naxsannahay, anigu waaban taagnaan kari laaya xataa. Waxay soo wacay, Joofla ay soo wacay. Yaa Joofla miyaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay? Joofla ay soo wacay? Aamina, ma Joofla ku soo wacay? Haa, Joofla ahaa, waa uu dhaawacmay, laakiin waa uu nool yahay. Hadda isagu ahaa waxa ila hadlayay. Saxanka nolosha, saxanka.